قدوميها قبل كسناك أحمد عبد موسى أحمد استبر أي ساكا بغدي حارون تعيد إنك بوليس كي قبل كسناك تاسوي عيد مدى بوليس كي كسو حريين لو بقولو كم دا قاد ليدي مقالة عرقابو بوليس كي قاد ليدي نكو عدين ييني تشبيين أما ورتي أي سو سارين قد قد نبد قال يدي قبل كسناك وحن أقول إنتي بالكاسي كاللهي برس أبكى قبل كسناك أحمد عبد موسى سقونا ومهن نغي عيد مدى بوليس كي قبل كسناك وحن شوقنا تلسكي qaybta ee gobolka sanaag ee ciidanka booliska oo runtii shaqo aad iyo aad u fiican oo wanaagsan oo bogaadinayna oo baaragayna ay ka socoto tali waxaan idinku nimeynaa idinka mahadnaqno shaqada adag ee haysaan idinkuna dhiirigelinno inaad sii wadaan sii laba jibaartaan shaqada maanta filisteedii aynu sameynay awaamirta aynu soo bixinay مر لوادي مر سدحات بان كو علينينا عيري قاوة عدك قوري كرتا مجرتو وحي هوري محان كورا دا بح بحينا وا ييق نفتو دي سو علينتو دي بان كوچرنا سيدا وقتين سكول لدي با لفري عيري قاوة وانا بدقليو واحد بيك مجرتو ميال لقا عرارا ماها عيري قاوة وميال لو سو عرارا ينا بدقلي دي دي امان كيدا وحنا دي ادو قام هان نقينا عيدن كبوليسكا عيدن كملتوريكا ciidanka asluuta iyo ciidanka ilaalada xeebaha dhamaan ciidamada oo dhan oo iskaashanaya markii aan ku celinayna inaannu mahadnaqayno sida wanaagsan ee amaanka u sugan mudan taliye shaqadan saaka ahaysaan in la xad kale waxaan uga digaynaa cid walba shirkadaha is socodka gaadiidka waxaan uga digaynaa ashqaasta gaarka ah sida shakhsiga ugu shaqeysta ciyaari gaabo cid ka guuraysa ma jirto xaalada amni uga guuri kartaa ma jirto dhankii seesna waxa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag isagoo fariimo kala duwan u diray gaadleyda magaalada Ceergaabo ee sida sharci darrada qoysaska danyarta uga raray magaalada Ceergaabo ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka kareystaan runtii waxaanu go'aansanay sida nagu ama oo saldhigyada oo dhan iyo kontrolada waxa yaala gaadiid ka badan 200 waan wadaynaa gudoomiye waa mahadsan tahay waan ku soo dhaweynaynaa inaad xafiiskayga nagu soo booqatid adigoo saakara shaqada nagula jiray sida aad ka dhawaajisay iyadoo ayaamahan babadoog magaalada saaraa saaka waxaanu ku tallaabsanay kadib markaanu ogaanay in dadkii la barakicinayo maatadii maaratay la cabsi gelinayo ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka kareystaan runtii waxaanu go'aansanay sidaad nagu amartayba inaanu joojino dhammaan gaadiidka baxaya iyo kasoo gelayaba waana dhaqan galay sida aad aragtid oo saldhigyada oo dhan iyo kontroladan waxa yaala gaadiidka badan 200 waana wadaynaa